dabadheedu waxaan isleeyahay inaysan nooleyn ay ku dhimatay qarxaas xalay ka dhacay liido soo baxay rag cisho meesha ku dugtay ku jiray waxaan arkay dad badan oo sujaayaday iyo waxoodii oo dhiig lahaa arkay soo marka saaxiibyaal laga dhaadhicin meeshaan dad gaala lagu baabiyay iyo fikirkaas waxaan u imid gabar baa iga maqan shimcihii baa noogu dambaysay oo shalay ahayd xalayni meeshan joogtaa naloo sheegay kabacdina qarax markuu dhacay waa waan taleefanka waa dasan yahay marka dowladda soomaaliyeed iyo ciidamada walaalaheena waxaan ka codsanaynaa gabadhaasi in lala baad goobaan rag iyo ruuxna midna ma hayno meelaha difeer waa tegey sodees waa tegey madiina waa tagnay ilaa hadda inta aan joogno rag iyo ruux midna ma hayno taleefankeena waa dasan yahay waxaan ku codsanay marka idaacadaha sharaftoodan hor jooga iyo dowladda soomaaliya inay naga caawiyaan gabadheedu waxaan isleeyahay inaysan nooleyn ay ku dhimatay qarxaas xalay ka dhacay liido saasaan jeclahay hadda liidaa timid maxaa ku aragtay dahad maxaa qabteen indhihii waxay qabteen inay aad iyo aad u fiican tahay hadda waxyaalo badan hadda oo dhiba kuma arko waa degantaa jawi waa degay laakiin ilaa xalay waxa yaree waa maqlaynay waaga noogu baryay soo jeed taalada ma tagtay oo dadka meydadka oo la aqoonsan lahayaa bal waa soo aragnay dad badan oo la aqoonsan waayey iyo dad la qaatay oo la aqoonsada waa aragnay aada u fara badan weliba madiina u badnaayo weliba waagaas ilaa 10 raga waa aragnay 3 gabdhood waa aragnay dadka kale kuwa kaloo meel ku qufulan dadkeedii intay heleen ay waxbaabur wax u doonteen ayaan waa aragnay qaarna waa laga baxshay meesha dad aada u fara badan meesha ku baabaay xabaaradii 4 saac maray ku sii dhowdaa miyaa mise ay tahay qaraax ka dhacay waa dad shacab oo masaakiin ah ku baaba ma fahantay laakiin waa kulan nafsin daaiqo tulmood waa saaxiib qof walba way dhimanaysaa ma fahantay dalkaana qof walba way ogtahay inuu cadow leeyahay cadowgana waa cadow muslim maahane cadow muslim sheegto waaye maahane cadow dibadda nooga yimid maaha marka saaxiib wax kasta way dhacaan alxamdulilah meeshaan waa lagu baabaayay wala intaasaa arkay saaxiib waxaa ka buuxay dad xaasaskooda la socdo inay waqti qaataan usoo baxay rag cisho meesha ku dugtay ku jiray waxaan arkay dad badan oo sujaayaday iyo waxoodii oo dhiig lahaa arkay soo marka saaxiibyaal laga dhaadhicin meeshaan dad gaala lagu baabiyay iyo fikirkaas dadka meeshaan lagu baabiyayna shacabay u wada badnaayeen ma la dhihi karo shabaab dowladda keliya la dagaashantaha lama dhihi karo haddii dowladda la dagaashantaha bro waxay weerar lahayd madaxtooyadii iyo cid dii weerar lahayd ma fahmi